mudanayaal iyo marwooyin ku soo dhawaada casharkeena kontanaad ee koorsadeena Introduction to ICT. Casharkan waxaan ku baranaynaa sida email Gmail ah hadii aad leedahay, sida loo furo iyo sida loo isticmaalo Gmailkaaga. Waxaan furnay browserka Google Chrome, address barka tagay waxaad ku qoray gmail.com. Inta aad leedahay waxaad leedahay sign in haddaad email leedahay, haddaad lahayn waxaad leedahay create account. Marka email aad leedahay, emailkayga rabaa hadda inaan meeshan ku qoro anigu aan leeyahay, emailkayga waa kaas. Marka email haddaad leedahay @gmail.com inaad raacisidna uma baahnid, haddaad rabtid waa raaci kartaa mohamedrauf@gmail.com. aan furayna hadda next aan leenahay, wuxuu leeyahay passwordka geli, passwordkan gelinaa, passwordkan gelinaa, waxaan leenahay next, waa uu noo xareeyay passwordkii waana galay, emailkaygina waa kana. Marka haddaad xasuusatiin, emailadii aan ka soo diraynay hurbad@outlook.com waa kuwaana, salaantii waatan, taladii iyo tusaalihiina waa kuwan. Marka haddaad rabto inaad email kugu jira aadan rabin ama xayeysiin aad iska tirtirto, meeshaas aad tig saare waxaa leedahay delete. Meeshaas ay ku qoran tahay koombada qashinka oo kale aa ku dhufanay waa delete waay. Haddaad rabto inaad emailka dhex dirto gmailkaaga, waxaad ku dhufanaysaa calaamadaasi ku qoran tahay compose. Boxkan yarka ayaa kuu soo baxaya markaad ku dhufato compose. Wuxuu yidhi emailki aad u diraysaa waxaan leenahay hurbad@institute of technology@outlook.com. wuxuu yidhi marka hurbad waa garanay, muxuu ku saabsan yahay emailku? Wuxuu ku saabsan yahay tijaabo. Waxaan leenahay walaal ila soo xiriir. Waxaan leenahay marka send dir, marka emailkaas aan dirno xageen ka ogaan karnaa? Waxaan ka ogaan karnaa meel aan ku dhufanayna halkaas. Meel ab tag, haddii aan inbox tagno waa in inboxkaanan ay wax soo galaan. Haddaan dhahno meeshaas aan ku dhufanno, halkaas waxa waaye waka Maxamed Xirsi tijaabo aan noo soo gashay. Hadda koor waa soo qaadanay, waxaan idhi kombyuutarkaaga notificationka iyo waxyaabihii soo baxa wuxuu kaaga soo saari doonaa meeshaan. Hadda meeshaan fiiri, waxaa soo baxay notification area-da, waxaa ka soo baxay Maxamed Xirsi ayaa kuu soo diray email. Hadda waa oo leexda, balse meeshaan haddaa ku dhufato fiiri, meeshaan waxaa kuu soo baxday Maxamed Xirsi ayaa email kuu soo diray, weli maad akhrin. Ku dhufo emailka waa kana, walaal ila soo xiriir, waa xiraynaa emailkaas. Sidaasaa gmailkaaga loo galaa, emailna looga diraa. Email laguu soo diray haddaad rabto inaad ka jawaabto asagaa ku dhex dhufan kartaa, waxaa leedahay reply. Qofkaa u jawaab, waa gartay aad leedahay, waa tusaale waa gartay. Markaa kadib waa gartay markaa ku qorto waxaa ku dhufanaya send, messagekaas waa la celiyey. Haddaad u fiirsato messagekan aniga wuxuu iga soo baxaa windowskayga, marka halkaanu ka soo baxaa haddaad fiirsato. Waxyar kadib waxaa soo dhacday waa gartay. Fariimaha ay la socdaan RE waa fariimo laga soo jawaabay, marka RE waxay u taagan tahay reply. Waxaan rajaynayaa inaad casharka fahamtay. Marka sidaas ayaa loo isticmaalaa email loona diraa adoo isticmaalaya Gmail.